madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isaga iyo waftigiisa lagu soo dhaweeyay waxa ka mid ahayd magaalada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu soo maray magaaladaasi uu ka dhageystay warbixin madax dhaqameedka iyo maamulka degmadaasi, kuwaasoo uga waaya waramay xaaladda abaaraha iyo sida ay u saameysay. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay mas-uuliyiinta magaaladaasi iyo madax dhaqameedkuba ay ka codsadeen waxyaabaha ay u baahan yihiin. madaxweynayaal badan oo dalka soo xukumeyna waa ka soo baxeen, haddana nasiib darro mid kaa horreeyey oo maanta addinka soo dhigay oo isa soo taagay ma hayo, ma jiro. Kii koowaad baa tahay saa la ajgeed, maadaama aad nasiib u yeelatay inaad maanta halka noogu timaado. waxaan kuu sheegayaa dadkaa halkaa fadhiya iyo inta maqan ee ku abtirsata deegaanka Bohol ama deegaanka u leh baahiyaadka ay qabaan, codkaagay baahi u qabaan, oo araggaagay baahi u qabaan, oo waxtarkaagay baahi u qabaan, oo taladaaday baahi u qabaan, oo inaad u timaaday baahi u qabaan, oo intaa waa kugu sugayeen. Maanta waxaanu kaa filaynaa, maadaama aanu ilaa lixdankii magaalo ahayn, madaxweyne noo yimina aanu jirin, ilaahay maanta nasiibkayaga noo kaa keenay. Dee wixii aanu maanta u baahannahay ilaahay ka sokow, ee awood aad u leedahay inaad wax nooga qabataa ayaanu u baahanahay. Abaaraha soo aragtay, wixii aad ku soo aragtay ayaa tanuna la qabtaa. Hadday baahan tahay, hadday haraan tahay, ceelka bay lahaan jirta wuu qallaalay. Ceel la helay waa qallaalay, oo ilaahay ugu ogyahay biyo sin carra ugu dhow. Madaxweynuhu meel walba raadkiisu soo dhigay waa soo maray, haddana qaar baa u dhiman. Indhayndhayntiisa waxa weeye waa u muuqataa waxa jira loo tilmaami maayo. Sidaa uga sheegeena meelaha ugu xoolaha badan ee idaha iyo ariga lagu dhaqay ahayd, xooluhu weli waxa weeye markaad dhex tagtid aad baad uga naxaysaa sida uu yahay maaragtay naftoodu ay tahay. Ilaahay raxmaad baan ka rajaynaynaa, laakiin xaaladda xooluhu waa culus tahay. Marka la eego madaxweynu waxa weeye waa dhul xoolaadka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa weeye waxaan xasuustaa marka ay barwaaqadu tahay ama maanta deerta oo kale ay degto ay daado, waxa weeye xoolaha halkaas banankaa waran reer wale wuxuu soo hoydaa ka ugu yari 5 tiro 6 tiro, qaarkoodna 1000 iyo in ka badan. Niyaddayda iyo quruubtaydaba iyo dadka dhulkan yaqaana oo dhan runtii way damqaysaa dhulkii caynka ahaa oo intaanu soconnay oo dhan aanaan wax alla wax xoola ah aanaan ku arag, wax alla wax dheer ah oo aad isleedahay maanta way nooshahayna aanaan ku arag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu halkan waxa uu maanta waqtigan ugu marayaa halkan muddo 4 sano Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan uu wareegaya, marmarka qaarkood 5 iyo barka subaxnimo marka salaada la tukanayo, intuu ka soo baxo 9 habeennimo uu ku soo hoolayo, oo intaas oo dhan ama baabuur ama dad uu arki doonayo inuu xog wareysto oo u maraya waxa weeye inuu la dareemo inuu arko war indhaadhaamaha la yidhi, inuu arko dadka uu madaxweynaha u yahay. Abaartana ilaahay baa inaga jabin karee, aynu ilaahay barino oo ilaahay aynu weydiisanno inuu si dhaqso leh oo degdeg ah roob inoo siiyo. Xukuumadda aad bay u dadaalaysaa intii awooddeeda ah, shacabkuna aad buu u dadaalayaa intii awooddiisa. Waynu dadaalaynaa innagoo dhammi si aynu u yarayno khasaaraha iyo dhibka ayna soo gaarsiinaysa abaartaasi, laakiin ilaaha weyna waaxidka ayuunbaa inaga kor qaadi karee. aynu ilaahay weydiisano, ilaahay inaga kor qaado. Waxaan kaloo ku raacsanahay wasiir cadaani, amnigu waa muhiim. Ilaahay u noqdo ilaahay baryo, dad ehelo walaalaaba tiin oo isku mida oo aan kala maarmayn. Saldhigaana waa qabyo tirayna, waa dhisaynaa taa kulaynta. Wixii waftiga iyaga la socon lahaa ee Bohol loogu talagalay waa la soo gudbiyey. 600 oo qoys raashinkood baa laydin keenay 2 maalmood ka hor, iyo 25 booyadood oo biyo ah intaan anagu soo wareegaynay.
عبتن بقى كي يمي جودجت رير بهال أي كعودين حدود أي كم ذيهم تأكلون كي هراء إيه وحبلين كشو قارين تأكل هذا تيكو رئيسي أفر بقوله قيس بقى بهال شو قارسيه حقوق البانو كان هاي وحيد دمبه تيود دمبه سنة توس بقى جودج عبارو أي أصدرين شيخ محمد آذن يبا تشوغا على خير السيو علماء دي مركي عباتك بحول صوبحي توس بالا يدنكو صدر اي مداني أحمد محمد زيلاي مدحونا جمهورية دا صومالان او قدامينتي هالكاسي كهال اي اي وحاو شيغي انو جيدة دا او صدا اي تاي سيدي لو اوغان لا حالة دا ابارها اسلام اركان وحلوغا قبان لها روينا رار بحول آدي آد بارجو آد بارجوكو بادين لسيدة في عاد نوسو دويسين آدي آد بارجوكو مال علينينا سعود دير بانو كوچيري وحنو سعودنا إنا الحقال نقلنا تلك خاصة تقريبية سأبارو أي ساميين وحنو ما تقول كان فرحاد وين بنو تأيود اللي تشوغنو سياشة أسوشي رسينا يوحي كانو هاي نبو وانو تحقرينا وانو كل حسابتونا وانو قيمينا إن شاء الله تعالى وحنو قبك الرو وانو قبلا دا أودي وحوك الهد من وحنو سعودنا وإنا ندالك حقال نقلنا وإنا ندالك ورسنو وإنا حالة دولة كور قبنو waxaanu dowladuna taweeyay dadku waxay baahan yihiin baahiyoodana marka aan ogaano iyagana ay naqashiyaan inaan anaguna gurmad ka galo waxaanu ka gali karo weeyaan inaguna waxba kala hadhimayno insha Allah ta'ala codsiyasha soo jeedsan waxaanu ka qabo karo waxaanu ka qabo doona aad iyo aad baad ku dhamaad calaliya sida aad noo soo seen intaas kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisa waxay wakii timeen magaalada Bohol dhinaca degmada Cilefeen waxaana sidii ran ugu soo dhaweeyay duleedka magaalada si laga galo maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Sanaag madax dhaqameed iyo boqolaal kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Cilefeen oo sidii ran oo wadaniyada ay ka muuqatay ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha magaalada Cilefeen ayaa waxa ugu horeen ba ka hadlay mayirka magaalada Cilefeen iyo barasaabka gobolka Sanaag kuwaas oo madaxweynaha Soomaaliland ku soo dhaweeyay mudane madaxweyne ku soo dhawow gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Cilefeen waan nabad qabtay madaxweyne aad iyo aad baan loo nabad qabaa dhibaato badan oo aafo abaareeda ayaa gobolka ka jirta laakiin waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawow deegaankaagii degmada Cilefeen oo ka mid ah gobolka Sanaag mudane Muuse Biix Cabdi gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu yiri ujeedada socodku waxay ahayd in madaxweynaha iyo xukuumaddu oo dhan ay gurmad ka yihiin waxay u qaban karaan intii taajdooda ah intii dawladda taajdeeda oo waxba laga hagaan oo dadaal badan loo sameeyo in dadka laga wax laga qabto taakulaynta abaaraha wixii la qaban karo haday biyo tahay haday baa tahay haday gaadi tahay haday caafimaad tahay haday caafimaad xoolaad tahay waxa socda wasiirada intaan ku shaqo lahaayo dhan madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa uga mahadceliyay bulshada Cilefeen sida ay ugu soo dhaweeyeen magaalada waxaana u tilmaamay ujeedada safarkiisa sidii laydi sheegay ee mas'uuliyadii sheegtay waxaan u soconaa xaalad abaaraha Ilaahay waxaan ka baryayaa abaar taariikh kor qaado dadka iyo dalka waxaan u duceynaynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa إذا العدة وحكة ترتعد وحكة قبطها أدب من الدولة دهان وحيان وقعك قيسنا وانك قيسنا وحيان وقبك الرواك قبلنا مروا البسيلة وانو برينا إنو عبارتها إلغا كون قادو وضير خير قبع عركي إلغا سيو يا كبرينا هذه آيبا ونكم بغلنا سيدا في عن هاد نوسو نويسين وقتك قرد الدباء عن سعنو madaxweynaha Soomaaliland ayaa si wadan doona socdaalka uu ku marayo gobolada bariga Soomaaliland maalmaha soo socda Axmed Sakhdaar Xasan iyo Cabdullaahi Cali Soodi telefishanka qaranka Soomaaliland degmada Cilefeen